waxaa magaalada Jawhar isku karantiilay madaxweynaha Ahir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo golihiisa dawladda, kuwaas oo dhammaantood karantiil ku jira doona muddo 14 maalmood ah. Wasiir Khaliif Muumin Tooxo oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa ku geeriyooday isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi, "Ilaahay ayuun baan xanuunsan, laakiin anigu waan fiicanahay. Waxaan door biday inaan kaliga iskarantiilo ilaa isbuuc la soo dhaafay. Anigoo isubinaya sidoo kalena tusaale noqonaya dadkayga. Weli lama soo tabin xubin kale oo ka tirsan maamulka oo la xanuunsan coronaviruska." Cabdi Macallin Maxamed oo ah wasiirka caafimaadka Hir Shabeelle ayaa sheegay xaaladda guud ee Hir Shabeelle hadda way yara degan tahay. Waxaa soo gaaray cudurka coronavirus oo laga helay hal qof oo ah wasiir xildhibaan ah. Allaha uu naxariistay waxa uu geeriyooday xilligaas. Wixii ka dambeeyay guud ahaan dadka waxay isku karantiileen meeshii uu qof walba ku sugnaa, ayuu yiri. Sababta dhammaan xubnaha maamulka loo karantiilay ayaa salka ku haysa wasiirka cudurka uu geeriyooday, sida uu sheegay wasiir Cabdi Macallin. Maadaama wasiirku uu xildhibaan ahaa, shaqooyin badanna ay socdeen oo firar baarlamaanka iyo golaha wasiirada ay socdeen, dad badan uu la kulmay hoteelkana uu deganaa ayaa markii isaga leelay iyo ka horba markii la soo qaaday waxaa qof walba lagu wacyigeliyey inuu ku sugnaado meesha uu hadda joogo ku sugnaado muddo 14 cashaa. Dhinaca kale, waxa wasiirku uu xaqiijiyey inaysan jirin cid ka tirsan maamulka oo ilaa hadda baaritaan lagu sameeyey. Ma jiraan wax baaritaan ah oo hadda lagu sameeyey madaxda iyo xubnaha kale ee dowladda. Qalabka hadda baaritaanka lagu talagalayna wuu yar yahay, shalay uunbaa waxoogaa la helay. Micnaha ma aha in qofka oo fayow uu markasta isbaaro, laakiin marka uu xanuunsan xanuunka iska dareemo uunbuu baaritaan dhacayaa, ayuu yiri wasiirka caafimaadka Hir Shabeelle. Goobo kooban oo loogu talagalay karantiilka ayaa la sheegay inay sameeyeen, laakiinse jirin tabar badan oo cudurka ay kula tacaalaan. Waxaa kaliya ay hadda awoodaan inay tahay inay wacyigelinta sii wadaan. Kiisaska coronaviruska ee Soomaaliya laga helay ayaa maalmihii dambeeyay sare u sii kacayay, waxayna kor u dhaafeen 20 ruux. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 107 qof ilaa hadda laga baaray xanuunka, halka 20 qof laga karantiilay kadib markii looga shakiyay inay qabaan coronaviruska. 2 ruux ayaa inta loog yahay Soomaaliya ku geeriyooday cudurka, si rasmi ah loogu magacaabay COVID-19. Hal qof ayaa ka bogtay xanuunka, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Xamse Muuse Cabdi Xamsadalha, Telefishanka Caalamiga Star TV.